Tokyo. Sama kuat, sama kuat, sama. Munaasibadan ballaaran ee lagu bayaaminayo 214 arday ee sanadkan ka qalinjabiyay maxadka hay'adda shaqaalaha dawladda kara kala baxay shan kulliyadood oo ka mid ah kulliyadaha kala duwan ee uu bixiyay maxadkaasi waxa ka qayb galay si uu dhiirigeliyo madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo ay ku eelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ceede mas'uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay munaasibadaasi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda iyo waliba mas-uuliyiinta maxadka hay'adda shaqaalaha dawladda iyo marti sharaf kale. Munaasabadaas oo si fiican loo soo agaasimay waxay intii ay socotay diiradda lagu saaray muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo sida loogu baahan yahay in ardayda qalinjabisay ay wax weyn ka beddelaan dalkooda hooyo iyagoo uga faa'iideysanaya cilmiga casriga ee ay barteen si uu qaranka Soomaaliland ula jaanqaado wadamada horumaray isla markaasina ay sii wataan aqoontaasi maadaama cilmigu aanu ahayn mid dhammaada. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa munaasabadaasi uga qayb galay sidii ugula qaybsan lahaa farxadda ardayda qalinjabisay iyo cid kasta oo naftooda iyo dalkooda hooyo wax u bartay si ay bari aqoonta ay barteen ay qarankooda Soomaaliland ee taaba galay ay ugu heliyaan. Xirsi Cabdillaahi Ismaaciil agaasime ku-xigeenka maxadka hay'adda shaqaalaha dawladda oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay marxaladihii uu soo maray maxadku ardayda qalinjabisay tiradooda iyo weliba tayadooda. Guuleed Saleeban Hagoog agaasimaha guud ee maxadka hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyadda maxadka ku baxda ay maanta la wareegtay xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo markii horena ay bixin jirtay hay'adda UNDP iyo hay'adda kale. Maxadka waxaa la aasaasay sanadkii 2015 xilliga wuxuu ku bilaabmay mashruuc ay dowladda Soomaaliland iyo hay'adda UNDP isla hawlgeliyeen. waxaad bixin jiray kharashka maxadka ku baxa hay-adda UNDP 100% laga bilaabo 2015 ilaa 2017 2017 madaxweyne marka ay xukuumaddani la wareegtay talada dalka dawladdu waxay maxadka kharashkiisa bixin jirtay 99% maanta waxaa sharaf noo ah inaannu halkan ka iclaamino in sanadkii 2014 ay xukuumaddu la wareegtay dhammaan miisaaniyaddii maxadka. waad garan kartaan marka aad hay-ad ka sugayso wax iyo marka aad miisaaniyaddaadii adigu aad ka soo gurtay shacabkaaga ee ahayd cashuurtii cashuur bixiyaha aad dadkaaga wax ku barayso labada farqi ee u dhexeeya. dadkani waxa weeyaan madaxweyne shaqaalihii dowladda oo ay ku jiraan cashuur ururiyayaale oo ay ku jiraan madax qaranka ka mid ah oo ay ku jiraan xildhibaano oo ay ku jiraan taliyayaashii ciidamada kala duwanaa oo wax ku bartay oo ku aflaxay lacagtii cashuur bixiyaha. guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaake Axmed Maxamed ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay sida loogu baahan yahay in la qiimeeyo ardayda qalinjabisay waxaanu kula dardaarmay ardaydaasi in aqoontii ay barteen ay ka muuqatay shaqadooda halka uu mas-uuliyiinta hay-adaha dawladda ugu baaqay in ay qiimeeyaan shaqaalaha dawladda gaar ahaan kuwa aqoonta leh. waa maalin aynu la dabaaldegayno qudhii qaranka oo qalinjabinaysa mudane madaxweyne mudanayaal sidaad ogtihiin sida qofka bini'aadankiisa wax qabto wuxuu u baahan yahay saddex shay waa qalfoofka sare iyo qudha ku jirta iyo qorsha uu ku hawlgalo. waxaa maanta farxad weyna qudhii qaranka ku jirta inay horteena ku qalinjabinayso isla markaana ay noqon doonaan cudud qarankeenna ku soo beertaa oo quruxdu awalba ku socda kor uga sii qaada. ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hortiisa iyo mudanayaasha meel walba idinkala socda waxaan hortiisa idinkula dardaarmayaa in cilmigaa laydin baray aad cududda qarankiinna ku anfacdaan ummad waxaad u adeegi doontaan dunidu daaqadaha ka dallacatay oon deeq iyo diintoona midna ka helin laakiin isku hallaynaya qudha qarankiisa. waxaan idinku dardaarayaa qof walba oo muwaadinu hortiinna imaada inaydaan hayn xisbisoo iyo wax kale aydaan ugu adeegine aad ugu adeegtaan baad isooca ugu sarreeya oo inuu yahay qof qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhashay.
وزيرك وزارة شقادة يا ريما بلشدة سومال لان مدانة عماريارة او هالكاسي كالي ايا وحا او شاقاي شغالها الدولة دا ايا تيادو دا ايا سيدا لوغو بهاي هاي ان مركز تلقيم ايو وحانو شاقاي ان لقا بلابا تاريخ دا مانتا ان لو قلان دونين شقا اي قبان كران شغالها الدولة دو ان لوغي ارو ودامد الدباد دا اسلام مركز اي قبتان داد اجانبا قدومية حسبك معارض كايوعيد إنجينير فيصل علي حسين فيصل علي ورابن أي وحاو تلمامي إن لفدا بارتا دولة دواي تاي شغالها الدولة دا وحانو سوچه دي إن لقاو دا غيب غاطة أباراها كالدوان إيد دالكا كتوغن غرهان ندين عبر إيقا مدحونا جمهورية دا سومالي لان مدانا أحمد محمد محمود سيلاني أي هنبالي أو دري أرديد السنة كان كاقلن كبسي محد كايد شغالها الدولة دا إيقا إيا والدين تودا با مسؤولين تقال الجبسي هي معلمين تتعب كبدا جلسي سيدو كلا وحانو هبليانا يا والدين تي مدحلا وزارة لها كتر سيهين يو ما مرقب معاتك شقالها الدولة ده إنك استو آد قادين كلوين ونرش اللي تقارا كبساموين كله وحاد الله هاي وحبرشاد ومرد ماتو لغمنا قبوه وحن صلوا الله يدفع بهاي هاي إن الوقفة إذا ستانا قونتنا البرتان أذيك أربدي نوها حيسين مدحونا سومال لانوسي وطيادة الكيس آيا وحا او تلمامي إن حيث بيغا كلمي مركيو حيلكا طلادة دالك اللاوريغي آي تردا شغالها الدولة دو آي داميد ليحكون ساقال بغول إيا ساقال يا كونتون مانتانا آي حكومة داوهو قامية آي شغالي سيسي ساقال كون صدح بغول إيا اللحي آفرتان شغالي حيث بيغا كلمي مركو حيلكا دالك اللاوريغي تردا شغالها قارك وحي داميد ليحكون ساقال بغول إيا كونتون يا ساقال كواسور لشقة قليلي مدة سنة إيا طبان سنة حكومة دايدو وحي شقة لازيسي مدة ذلك السنة أهي إيا صدح لبنود أهي اعتراض دلك هايسي سقال كن صدح بقول إيا فرطر إيا لشقة وحان حوق ساري إنا نشقة أبو الرو إسلام ركان شقة لها قارك كسو كردنو داير في فرعون وقول له dina akare waxaan xog saaray in la tayeeyo waxna la baro shaqaalaha dawladda si loo helo shaqo fiican oo hufan mudana waxa la baray oo macadka ka qarijabiyay shaqaalada 3487 oo isugu jira tababaro gaagaaban short courses diploma degree iyo master madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Silaanya ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in kharashka ku baxa maxadka hay'adda shaqaalaha dawladda ay dabooli jirtay inta badan hay'adda UNDP hase yeeshee maanta boqolkiiba boqol ay daboosho oo ay bixiso xukuumadiisu xukuumadda kulmiye yero tixgelinaysa ahmiyadda waxbarashada iyo muhiimadda maxadka ku fadhiyo waxaanu la wareegnay isla markaana daboolnay دمان خرشاتي أيو باهناي بقول كيف بقول سيدا درتيد شرف وين بي إراتهاي إنا نمان تبعاتك شقالها دولد يهاي متقرن أو دولد إسكيد أمامشو ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland waxa ugu baaqay shaqaalaha dawladda inay xilka ay qaranka u hayaan u gutaan si dadaal iyo daacadnimo leh waxaanu ka digay inay ku milmaan loolanka siyaasadda iyo tartanka xisbiyada qaranka waxaanu furay masuuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga gaar ahaan hay'adda shaqaalaha inay dheer ku eegaan arrimahaasi waxaanu ka digayaa inay ku milmaan loolanka siyaasadda iyo tartanka xisbiyada qaranka waxaan uga digayaa qabyaalada yeenay ku kacaan faral qaranka dubin kara waxaan farayaa mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah gaar ahaan hay'adda shaqaalaha qaranka inay si ildeer ku eegaan arrimaha isla markaana tallaabo ku haboon ka qaadaan cid kasta oo ku kacda ama ay ku caddaato falalka dhana anshaxa iyo xeerka shaqaalaha dawladda ugu dambeyn waxaan leeyahay weyn ka baraynaa inuu abaarta ba'an ee dhulka dhaka jirta inaga jabiyo maalmahan soo socda waxaan dardar gelin doonaa gurmadka abaaraha saameeya gobollada dalka gaar ahaan qaar ka mid ah
ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu shaadankii guddoonsiyay 10 arday ee ugu sareeyay iyo mas'uuliyiin dawladda ka tirsan oo kaalin weyn ka qaatay horumarinta maxadkaasi Ahmed Saki Daahir Hassan iyo Cabdullaahi Cali Suudi Televishanka Qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa